سلطان سعيد سلطان عبد السلام oo kamid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee si weyn looga yaqaan Soomaaliya gar ahaan gobolka Sanaag ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar faahfaahinta warkan waxa magaalada Qardho inooga soo diray wariyeena Daawud Giirow iyadoo ay magaalada Qardho ku soo qulqulayaan ismada garaadyada iyo salaadiinta lagu casuumay inay ka qayb galaan shirka ismada Soomaaliyeed oo boqor burhaan iclaamiyay waxa maanta jumcaha si weyn magaalada lagu soo dhaweeyay سلطان سعيد سلطان عبد السلام سلطان محمود علي شري oo kasoo kacay magaalada Baran ee gobolka Sanaag Sultanka ayaa waxa deegaanka Sanjilbe magaalada Qardho kaga beegan dhanka Boosaaso kaga hortay boqor burhaan boqor Muuse iyo ismadii iyo garaadyadii maalmadii shalay soo gaaray magaalada Qardho iyadoo maamulka degmada uu mar walba u taagnaa soo dhaweynta wufuda sarsare ee soo gaaray magaalada Qardho goobta lagu soo dhaweeyay Sultanka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Dheere wuxuuna Sultanka uga mahadcelin safarkiisii dheeraa ee uu Qardho u soo galay si uu qayb galo shirka ismada magaalada Qardho ka furmi doona aad baan ugu faraxsanahay maanta waxa weeyaan qaybihii ugu horeeyay ilaa shalay oo kusoo qulqulaya magaalada Qardho oo ismadii ah ayaan halka kusoo dhaweynaynaa waxaan leenahay mar labaad mar la saddexaad kusoo dhawaada magaalada Qardho aad baan ugu faraxsanahay Sultan Saciid inaad soo timaadid maanta magaalada Qardho waan kusoo dhaweynaa asalaamu calaykum waxaan farxad weyn noo maanta jumcaha inaan kusoo dhaweyno San Jilbo Sultan Saciid Sultan Cabdi Salaan oo ka mid ah madax dhaqameedada Soomaaliya kuwa ugu waaweyn soo ajeebay baaqi ama iclaankii boqor burhaan loogu yeedhayay dhaqanka Soomaalida waxaan Sultan Saciid ku leenahay soo dhawow kusoo dhawow magaaladaadii Qardho kusoo dhawow hormoodnimadaadii waana kugu soo dhaweynaa annagoo ku hadlayna afka guddiga wanqaabada tan odayaasha Qardho laftigeeda waxaan ku leenahay Sultan Saciid soo dhawow Baas Cabdullaahi Ciise oo ka mid ah salaadiinta maalmimadii shalay soo gaaray magaalada Qardho ayaa Sultanka si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada uu saacadaha kaga soo horreeyay gacmo furan kusoo dhawow annagu magaalada waxaan ku noqonay qayb ka mid ah runtii shacabkeeda boqorka iyo waxgaradka magaalada iyo mas-uuliyiinteedaba aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga halka kan boqor burhaan boqor muuse ayaa sidoo kale ugaaska uga mahadceliyay ajibitaanka uu soo ajibay casuumaadda uu boqorka u sameeyey hoggaanka dhaqanka soomaalida suldaan waxaan ku leeyahay magaalada dadka baatimi kusoo dhawow waxaan rajaynayaa ismadii horey u joogay oo kelmaddii hadda Waas Cabdullaahi sidoo u sheegay horey waxa u joogay ismada hadda dhinacyadeeda taagan Waas Cabdullaahi Sultan Maxamed Garaad Cabdisalaan Sultan Maxamed Jeere muxuu ahaayey Sultan Cabdiqani Xasan Cali Baale Sultan Cumar Shabeel Sultan Abshir dhammaan isimo badan baa joogay qaybo badanina hadda dhexda ayay kusoo jiraan waxaa leeyahay Sultan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga magaaladaadii baa timi waddankaagii baa timi soo dhawow gacmo furan kusoo dhawow Sultan Saciid Sultan Cabdisalaan Sultan Maxamuud Cali Shire ayaa dhankiisa ka mahadcelay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey wuxuuna Ilaah ka baryay in shirka uu la ka dhigo mid lagu najaxo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen inkastoo ay tahay aniga gurigaygii boqorkuna uu yahay boqorkaygii waana soo dhaweyn mudneyn oo aan ahayd meesh mahadda gurigaygii tahay shirka isaga ana horaan aan ugu baaqaysay hawshiisa u ayiday markii boqorku soo jeediyey maalintii baaqa shirka u qabtay raggii tayiday baan ahaa waxaana u tayiday wuxuu ahaa shir ummadda Soomaaliyeed loogu baaqayo inay danaheeda iyo sarageeda iyo hawlaheeda kaga tashato waana soo dhaweynaynaa shirka waana ugu baaqaynaa dadka wixii imanayo isimo iyo wixii kale waxgaradaba inay kasoo qayb galaan oo danaha guud ee Soomaaliya laiskaga arko lagu wada tashado aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan ugu mahadsantihiin odayaashii madaxa dhaqameedyada soo dhaweeyey iyo maamulkaba iyo guddida qabanqaabadana way salaam ayaa marla saacad ba saacadda ka dambaysa ayaa waxa magaalada Qardho soo gaaraya salaadiin isimo ugaasiyo garaadyo iyo uqaal mug iyo miisaan ku leh deegaanada ay Soomaalidu doogto Daawud Maxamed Xasan TV-ga caalamiga SBC magaalada Qardho